waxaa muddooyinkii u dambeeyey dunida kusoo badanaya cabashooyinka la xidhiidha gabowgii oo xilligiisii caadiga ah kasoo degdegaya baadhitaanada kala duwan ee ay xeeldheerayaashu ku sameeyeenna waxa ay muujinayaan in ay jiraan sababo badan oo dadku ay ku kacaan iyago oo aan dareensanayn dhibta ayo caafimaadka gaadhsiin karto in ay ka mid yihiin kuwo keena gabowga oo wakhtigiisa kasoo hormara muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa qaar ka mid ah caadooyinka sida joogtada ah inooga dhaca balse khubaradu sheegeen in ay khatar ku yihiin guud ahaan caafimaadka gaar ahaana gabowga soo dadejiyaan warwarka والبهار كو وحا وكمدي هاي حانو ندا نفسيقا اهي خطر تاكوا عافيماتكا مسكح دا يتشيركا لبادابا سيدا او ويد وحا مهيم اه ان قفكو كودة دا لئي النفتي سو كاعد كادو مركز سنة انتي او دي ساه يري وروركا يور بهار كو كاقادا نولوشا اي سيدا او جعلان لها او دي عوايا هادي آن وقفكو سيدا يلين سيدا اي خبرادا عافيماتكو عديين وحو و هاليسو يهيين يساقا و آن وليد دا دي سي جارينا يعلام دها جوو قدخصو غصو جو اي ubradu sheegayaan waa hormoonada iyo norad renalin oo sekatiga iyo werwarku ay jirka ku badiyaan iyaguna saameyn taban ku yeesha habdhiska difaaca ee jirka dhiiggana kiciya ilaa laga yaaba inay hoos u dhigmaba heerka garasho ee qofka waxa kale oo labadan hormoon oo jirka ku bata ka dhalan kara dhiigkarka iyo xanuunada ku dhaca wadnaha iyo xididada dhiiga haddaba si qofku uga taxadaro in xaalada nafsiga ay ku keento calaamadaha gabowga oo kusoo degdega iyo xanuunada kale ee kor ku xusan waxaa muhiim ah inuu warwarka diiqada iyo dhammaan xaaladaha nafsiga ah la dagaalamo joogtaynta daryeelka maqaarka caadooyinka xun ee gabowga soo dadejiye waxaa ka ga wa mid ah qofka oo nidaam iyo jilwad macquul ah u yeeli waaya daryeelka maqaarkiisa macnuhu ma aha keliya in wejiga cagaha iyo lugaha uu qofku kula dadaalo kiriimo balse waxaa muhiim ah in qofku uu ku dadaalo in maqaarkiisa aanuu ka guurin qoyaanka dabiiciga ahi waa in uu maalintii cabbo ugu yaraan siddeed koob oo biyo ah in kiriimada uu isticmaalayo uu iska hubiyo ilaa xadka maadooyinka ku jira ay yihiin kuwii calaamadaha gabowga la dagaalamayay iyo in ga aanuu xasaasiyad kulahayn oo uu noqdo mid jirhkiisa ku haboon waxaa iyaguna jira cuntooyin kala duwan oo jirka ka caawiyo so, soo saarista hormoonka kolojiin iyo elestiin oo labaduba si dabiici ah uga hortaga corcoorhka iyo guud ahaan calaamadaha gabowga caadooyinka cunto cunista ee xun عنست خود رد عجارة نفايدوين بدن يا يولا ده هي عافيمات كبني آدم كا خطر أيان يولا ده هي قفكو كفو رد نوعي ده ده سيدوك لا وح عافيمات كوحن عنتوين كقصة عضيسا ومرك لقط سق عافيمات درد شركة سيدوك لا قفكو كسود على مده جبوجا إسلامك أنا سبب إنه قان كرقي وبدن وعذر ككسر ككمد أح ورك في عروين وين قف كمالك استحد خود رد أح عنا وكبد بادي على مده جبوجا وحتى وقت جود عادي جاه jimicsila'aanta waxa ay uxun tahay guud ahaanba caafimaadka waxa ay keentaa miisaanka oo kordho wadne xanuun dhiikarka iyo keliye xanuun sidoo kale waxa ay keentaa in gabowga calaamadihiisa oo corcoorhka ugu horeeya qofka kusoo degdegaan khubarada caafimaadku waxa ay ku talinayaan in qofka oo jimicsi sameeyo ugu yaraa soddon daqiiqo maalin kasta waxa ay u fiican tahay caafimaadka waxaanay la dagaalantaa gabowga iyo calaamadaha gabowga labadaba هردك فيلان وارين مهم اهين قفكو وهابين كي سيحد فلان فيلان رفهم فهم يخلدن او تصالة اهان اي ان هرد الله تو اي ان ده, ده لكن خطرها الله هو بو كدل ته هرد اللعان تو وامد عافيمات كتشريد لحريرا خبرض ان قفك عافيمات قبي اي قانجار كاهي وهابين هبين كي سي عافيمات كي مسك ميد في عنا دي او نقطة فرعون او

qoraxda aroortii hore iyo galabdhaca in ay jidhka ku dhacdaa waxa ay u fiican tahay caafimaadka qofka laakiin waxaa jira fallaadhaha qoraxda kuwa khatar ku ah caafimaadka oo afka kalaad lagu yidhaahdo altrafiolit race haddii falaadhahani jidhka gaadhaan waxa ay ku sameeyaan boogo madow iyo chih jeexjeexyo aanay ishu qabanayn oo aakhirka keena khatarta cudurka kansarka iyo gabowga oo qofka kusoo deg dega sidaa awgeed waxaa muhiim ah in laiska ilaaliyo fallaadhaha qoraxda oo toos jidhka ugu dhaca sigaarnuugista sigaar qiijintu waa caado caafimaadka u daran la iskuna waafaqsan yahay inay soo dadejiso gabowga iyo calaamadihiisa sidoo kale sigaarka oo muddo la nuugaa waxa ay keentaa ilkaha midabkooda oo guura caafimaad daro maqaarka ah uh? kansarka noocyadiisa ku dhaca afka iyo sambabada iyo wadna xanuunka casharkan waxaa qormo ahaan usoo diyaariyey qoraa kamaal marjaan waxaana idiin soo jeedinaysay anigoo ah shaadiyo iyo me mahadsanideen